مناسبة ده هذا أول مهم سنة ولا جهد لا يعني واحد هذا كل كان عن هذا تاجنا يو مارك توح كوس عبسن كل كان سيدا الأركي دين مركي هرنا كل وحوها عامة والدولة ده أي لهاد مركي دم بناسي اللو تلقلين أمام مارك تي حالة دي هي ذلك كجري أيا ميدت فرب بدن هل كان الجد ودد بدن أردن تي أو كل الدوانو مارك تي سومالية ده هل كان كجرا وحا صوب بحلال بلو كان إني الدولة دو باهن تي أو باهي حوق له أي جرتو دبعا اسكما أن فضانو اسلام مركي بلو مسي أردن سيدا هدا أو شعال وديس أو شاقي وزارة ده أو غافت يدينته iyo gobolka banaadir iyo maaragtay wasaaradaha qaar kood waxay la xariireen culimada Soomaaliyeed ay la xariireen waxay u bandhigeen in meeshaan dadka ku duugan hadii maaragtay la bixiyo dawladda haday u baahan tahay dhulkan waxa ay diintu ka qabtay waxa yeelada anaga markasta shacabka indhahooda iyo maaragtay dhagahooda intaba in aan ilaalinaan waajib naga saaran yahay hadaan dawladdii nahay culimaduna waa culimadii dadkan maaragtay waxa fiican iyo waxa xun intaba u sheegi lahayd marka culimada dabcan taas ka hadashay diinta iyo waxa ay ka qabto meeshan waxa la rabaa hadda sidii la sheegay dawladda Soomaaliyeed u baahan dadka halkan ku jiraana xuquuq ay leeyihiin oo horay u dhintay aniga waxaan rabaa marka gobolkii aan ka socdo hadda afkii gobolka banaadir aan ku hadlayaa waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan dadka halkan ku duugan qofkii la baxi kara oo awooddiisa ay tahay oo inuu ehelkiisa meeshan ku duugan la baxo waa loo fududay doonaa hay-adaha ammaanka oo taliska booliiska ugu horeeya gobolka Banaadir la fududay doona la tartiibi doona inay la baxaan meeshii markaas ay ugu tala galeen ay ku duugtaan wixii kale oo maaragtay aan la bixi karin gobolka Banaadir mas'uuliyaddaas qaadanaya meelo uu u diyaariyaa jirta oo uu maaragtay culimada laftirkooda ay wax ka soo arki doonaan meeshaas insha Allah ta'ala aan ku duugi doonaa nidaamkii iyo qaabkii loo saari lahaana waa ka shaqeynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo hawsheedi haddeera ku jirnaa marka waxaan rabnaa sidaas dadweynuhu inay u ogaadaan xuquuqda uu leeyahay qofkan meydka ama dadkan halkan ku jira inaan siinaan diyaar u nahay waa dad ehelkeenni iyo waa dad Soomaaliyeed nagama fududa inaan hadda maaragtay qashinka lagu daro sababta inta culimada loogu tagay intaas lix bilood ka hor ayuu hadda Shacal Wadiis sheegay inuu wasiirka Mukhtaar Roob uu la soo xiriiray annaguna waa la xiriirnay intaasna waxaa la rabay in maaragtay processkii ama qaabkii maaragtay dadka halkan ku jira xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen dadka Soomaaliyeedna aysan isdhihin waxba la xumeeyey dawladda iyadu xuquuqdii dadkana ilaalinayda kan meydkana ilaalinayda dadkiina mas'uulka ah ayay go'aankaas qaadatay baahi weyn oo dawladeeda jirta culimadiina waa ka hadashay annaguna diyaarana hadduu Ilaahay yiraahdo marka hadda kadib waa gobolka Banaadir lala soo xiriiri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo hay-adihii ammaanka oo booliisku ugu horeeyana waa joogaan wixii waa tartiibi doonaa aad iyo aad u mahadsan tihiin marka taliyihii booliiska iyo wasiirkii wasaaradda difaacna waa nala joogaan iyaguna dabcan kelimaad yaray ka dhihi doonaan oo ku saabsan hawshan aad iyo aad u mahadsan tihiin hadda kadib waxaan ka wada xiriiri doonaa sidii halkan looga shaqo geli lahaa qofkii meydkiisa qaada kara iyo qofkii maaragta loo saarayo intaba waxaan rabaa marka wax yaraan rabaa inaan ku daro warbixin ah dadka aan la bixi karin meydadka halkan ku jira annagaa bixinayna annagaana meel geynayna hadduu Ilaahay yiraahdo aan ugu tala galay eheladooduna ay og tahay oo ay ogaan doonaan meeshaan geynayna hadduu Ilaahay yiraahdo iyo dhulka ku duugayna qodobka labaad muddo yar oo kooban ayaan rabnaa inaan dadka siino muddo 10 beri ayaan rabnaa in lagula baxo loo soo diyaar garoobo dadka raba inay maaragtay meydka la baxaan
مدة 10 بريها هيستان وبالله التوفيق الدو إلى هيره.